Thank you.
maalin aad iyo aad farxad u ah. Ahna maalin aad iyo aad qiimo iyo qaayo weyn u leh. Aan filayana idin imeenay idinku muuqato maanta waxa ay tahay bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin ciid, waana bilaabanaynaa brograamkii loogu talagalay xafladda calansaarka. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa in nidaamka la ilaaliyo oo la kala fadhiisto. Halkana naloo barnay waa bilaabanaynaa talagala iyo wixii kale idin sheegaynaa. Maanta oo ah 18-kii bishii saddexaad oo ah maalintii calansaarka. madaxweynaha kelka sharaad degmooyinka martidano ah culimaamadiinka odayaasha hoyooyinka dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta ayaa ka soo qayb galay xafladan calansaarka. Waxaad naga guto haystaan salaan kadib waxaa barnaamijkeena ugu tacnaanayaa. Waxaanu ku furanaynaa maadaama ummad islaama nahay aayadaha qur-aana, waxaana inoogu furaya sayid cudaddiin. لقد آتينا داود وسليمان حلما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين لشيء أشكر نعمتك